هذا وضيال توس أيان وبيشرنا حاتن برنامج كيس لما كانوا وحنا وكسوت بيننا وركي وقدم يجي دور الشذا ده كذي تركيا وهذا يرتقون لقوا هرداعهان لقوا ده واقع عدة جوش وهالكذا كل راعي طبعا ما دام البلان قادنا إني إنه عا وستوس يدسو تبي دونا وركا إن حاتن وح لسه قبل يجي لما كانوا أنت بدن لسه روري ترين تي عضات كا أيوة الله تري هذا يرتقون كده بقول كي بس قاشني لح أيوة حين مجنا سائل مدحينا رجب ضيب أرض ay guush halkaas ku raacday asagoo 400kiiba konton iyo laba codad ka in ka badan ku guuleystay hadeerta ayuu qudbad ka jeedinaya fagaaraha weyn ee magaalada Istanbul halkaas oo ay kumanaan iyo kumanaan ruux isugu soo baxay markaana wuxuu u mahadceliyay dadka reer Turkiga ee doortay asagoo ku dhawaaqay in guushan aysan ahayn guul isaga iyo xisbigiisu ay gaareen balse ay tahay guul ay gaareen umada reer Turkiga doorashada ayuu ku tilmaamay inay ahayd mid markaasii gacmaha ama si xoogan buuri loo loolamay oo wuxuu ku tilmaamay inay ahayd mid kamida tii ugu loolanka adkeed ee dalkan abid soo marta waa doorashada xilligeedii laga soo hormariyay bishii abriil ku dhawaaqay muddo labada bilood ee weli bisha Ramadaan ku dhex jirteen aynu loolanka adag ku jirnay ayuu yiri taasoo uu ku tilmaamay dadka reer Turkiga inay yihiin dad karti aqoon iyo garasho wadaniyad leh ayagoo ilaayo bishii Ramadaan ee barakaysnayd ayuu dadku soo marnaa ay ka qayb ka ahaayeen ololaha xoogan isla markaana sida loogu soo baxay laga yaabay iyadoo noqotay doorasho kamida tii loogu soo bixid badnaa dalkaasi 480 in ka badan dadkii isdiiwaan geliyay ee ahaa ku dhawaad 16,000 qof ayaa doorashada u soo baxay dad gurguuranaya waayeel ah dad curyaam ah kuwa markaasi waqti hore markaasi shaqooyinka ka fadhiistay oo ahaa dad markaasi waayeelimadu ay aad u saameysay ayaa doorashada u soo baxay dadka waayay in caruurtooda cid kaga yimaadaan amase ayaga iyo markaasi family code ama qoyskooda soo wada codinaya ayaa tuurta ilmahooda ku soo qaatay doorashada oo ahayd mid markaasi cidiyo ku dirra ayaa sida muuqata in waxaa codadka hadeerto madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo helay gaarayaan 2.6 milyan oo ruux taasoo ka badan kala badh codadka dadka codeeyay halka wiilka ninka ku soo xiga ee macallinka dhinaca fiisigiska maadada fiisigiska dhigi jiray ee Muharram Insi isaguna uu helay 4.1 milyan xisbiyada kale yaryar ayaa ka sii dameeya hase yeeshee guddiga doorashooyinka qaranka ayaa iyaguna haatan sheegaya in doorashadu ay ahayd mid markaasi cadaalad ah isla markaana si weyn oo sharfan u dhacday eedayn mucaaradku soo jeediyay oo isoo jeediyeen wakaaladda wararka ee dalkaasi Turkiga ku hadasha afkeeda Andrew oo ahayd inay faafiyeen doorashada iyadoon xilligeedii ama guddiga doorashooyinka ku dhawaaqin ayaa is weyn markaas iyadana xogaa muran u keentay hase yeeshee taas waxay noqotay uun idaacad uun iyadu dabcan dhinkeeda uun ama analyze han noqoto ama yani han noqoto qaadaha dhigis ayadu faafisay ama dabcan si prediction waxa loo yaqaan ama helaad ka sii bixisay taasoo mucaaradku ay naf ka dhigteen balse noqowayday wax justification ama u noqda deal in markaasi doorashadan wax laga sheego Cabdirashid iyo Yasiin toos baynu khadka ugu jirnay ama toos baynu doorashada ula soconay isla markaana doorashadu waxay ahayd mid mucjiso ah oo runtii aad yaab u leh qaabka abaabulka doorashadu u ahaa sida la isugu taxalujiyay qolo walba inay qolada mucaaradka waxay aad iyagu isugu taxalujinayeen ama aad u doonayeen in doorashada wareega labaad aado way ogaayeen wayna ku fadhiyeen inaysan wareega koobaad guuleysan kareynin balse rajada ay qabeen ayaa ahayd in wareega labaad ee doorashada mar kale isla aado in ay markaasi isku biiri karaan xisbiyadu isla markaana madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan lagu cadaadi karo halkaasi halka Rajab Tayyip Erdogan 400 u baahnaa codadka haatana dadka dhiibtay haatana ay ka badan tahay guud ahaan dalka oo dhan waxa ka soconaya dabaaldeg qoob ka ciyaar waxa loo yaqaano waxa ka soo baxaya dalka oo dhan garoomada waaweyn dad isugu soo baxayo markaasi bolorey tuuraya kuwaas oo ruuxaya calanka qaranka ee gudidan ee xidigta cad bartanka kaga taalo ee dalkaasi Turkiga sidoo kalena madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa wax u eegdo qudbad markaasi ay hareysay caadifad ama wadaniyad ay hareysay ka jeediyay ama shacabkiisa u jeediyay wuxuu sidoo kale u hambalyeeyay raggii la tartamayay oo ugu yeeray inay yihiin dad ayagu xaq u leh in la doorto balse wuxuu sheegay in hadeerto dalku uu go'aansaday in uu taageero waxqabadkii ayuu yiri 16 sanad ee AK party ama xisbiga cadaaladda iyo horumarinta ee dalkiisa wuxuu sheegay in aysan ahayn wax markaasi qolo kaliya soo hoyatay in dalka doorasho nabad gelyo ah oo intaas leeg oo midnimo ay ka dhacdo wuxuu sheegay in ay dalka haatan ay u jeheenayaan mid kamida jahooyinkii ugu wanaagsanaa abid ee dalka soo marta wuxuu sheegay in awooda Turkiga ee ah dhismaha ciidamada iyo awooda wuxuu ugu yeeray arrimaha dibadda tan gudaha ee kaabista dhaqaalaha cashuur dhimista soo saarista dhalinyarada iyo wuxuu yiri markaasi in kaabayaasha dhaqaalaha dalka la qotomiyo isla markaana
markaana ay noqdaan kuwo dunidu ay ku xisaabtanto ay halkiisa ka sii soconayaan. Wuxuu sheegay in awoodda madaxweyne ee uu yeeshay uu adeegsan doono hab u dhismeed casri ah oo Turki ah. Wuxuu sheegay in awoodda oo dhan uu saari doono kobcinta dhalinyarada iyo doorkooda waxbarasho, aqoonta dhinaca teknolojiyadda, isla markaana dalka uu ka dhigi doono mid xagga teknolojiyadda ku horeeya. Beeraha oo dalkaasi uu ah dalka ugu weyn ama dalkan hadirto ama dalka kaliya dhaca Asia iyo qaarada Yurub ee ugu beeraha wanaagsan, isla markaana cilmiga beeraha aad ugu horeeya, ayuu sheegay in la balaxaadi doono wax soo saarka dalkana la xoojin doono. Wuxuu sheegay inuu arrimaha caalamka islaamka oo dhan wax weyn ka qaban doono, isla markaana uu xoojinayo doorkiisii hoggaamineed ee dowladdiisa awalba ay kalahayd. Wuxuu madaxweyne Recep Tayyip Erdogan guushiisan ku tilmaamay guul shacabka Turkiga ay gaareen, balse sidoo kale guddiga doorashooyinka qaranku weli ayagu si rasmiya ugumay dhawaaqin in madaxweynuhu guuleystay. Haseyeeshee, waxay sheegeen in 96% la tiriyey, 92.9% uu madaxweyne Recep Tayyip Erdogan uu horeeyo, taasoo ka dhigan inuu si rasmiya u guuleystay 4% tahayna aan la filaynin inay wax ka bedelaan natiijada, inay wax ku daraan moogiye. Ee daawadaasha qiimaha leh ee Hurufadhi Media, aad baan idinku mahadcelinayaa saad noola soo xiriireysaan, markaana aad u jecleydeen inaynu hawada mar walba aynu soo galno oo aynu wararka soo tabinno. Dabcanna ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa doorashadan isha ku haysay, kaliya ummadda Soomaaliyeed maaha, caalam islaam iyo dhammaan wadamada qarbiga iyo wadamada bariga dhexe ayaa aad looga daawanayay. Waxaa la sheegay inay doorashadan oo life uga soconaysay TV-ga afka dheer ee carbeed ee Aljasiira iyo dhammaan warbaahinta dalkaasi Turkiga, la sheegay inay malaayiin iyo malaayiin ruux ay toos u daawanayeen iyagoo afafkooda hooyo ama afkooda carabiga kula socday warbaahinta Aljasiira ee dhex taagneed dhammaan goobaha inta badan goobaha waaweyn ee dalkaasi iyo xarumaha guddiga doorashooyinka. Inaguna nabad bayn u rajeynaynaa dalkaasi Turkiga, dalkeena Soomaaliyana waxaan rajeynaynaa in mar sidoon oo kale inaga oo u toban aynu runtii aragno, insha allah inaynu dalkeena u duceyno. Ayaan idinka codsanayaa daawadayaal, amaan allah.